ku soo dhawow channelka galgalan news taabo calaamada guduudan ee subscribe kadibna ku dhufo gambaleerka si aad u heshid mar walba barnaamijyada iyo wararka aanu soo gelino galgalan news. waxaan rabnaa inaan wax yar idinka warramo shir maanta aanu ku galay airportka waxa safar noogu yimi isbarasho new naval force-ga EU naval force-ga ninka madaxda u ah oo ah xilligan nin cusub ayaa noo yimi shir baan ku galay airportka shirka muhiimadiisu waxay ahayd isbarasho inaan isbaranno is aqoonsano ayaa muhiimadiisu u ahayd iyagana codsaday waxay yiraahdeen waxaan rabnaa inaynu isbaranno isbarasho aan ugu tagnay muhiimkiisu taas u ahaa markaan wax yar dib ugu laabto qoladan la yiraahdo EU Cup oo European-ka ah waxaanu leenahay wada shaqayn dhinaca badda ah oo ah dembiyada ka dhaca badda ayay naga caawinaan waxay noo train gareeyaan dad shaqaale ah mainly waxyaalaha ugu waaweyn oo laga hadlo ama aanu ka wada shaqeyno waxay ka mid tahay doonyaha ama maraakiibta ama dadka qaada smugglerska la yiraahdo ama ha ahaadeen kuwa noocyada mataqaana taariibka ama ha ahaadeen cid kale oo wax la dhuumanaysa cid allaale ciddii badda uu ka galo shaki ayay nagala shaqeeyaan waxay noo tababaraan ciidamada waxay aad iyo aad nooga caawinaan in GPS-ta maraakiibta ama doonyaha badweynta ku jirta haddii ay dhacdo dooni inay dhib ku dhaco ama markab in cid ku dhaco dhibkaas waxa weeye GPS-ta ayay nagala xiriiraan waxaana inta badan la ogaadaa ama haddii dooni ay dhuumanaysa ay jirto ama mid kale meel kale waxyaalahaas jiraan arrimahaasoo dhan baa iskaashi aanu la yeelano ay nagala shaqeeyaan dhinaca badda diyaaraddii waxay ahayd diyaarad iyaga ay lahaayeen bay ahayd